Abjad KG and lower primary school waa dugsi barbaarta loogu dhigi doono waxbarashada hoose iyadoo ay wax ku baran doonaan luqadda ingiliishta sidoo kale waxa lagu barbaarinaya diinta iyo dhaqanka suuban ajeeb Allah u badka noo dhowr I'm going to write some words on the whiteboard and you're going to do what you're going to read for me waa muhiim inaad u meel daydo cidda qalinka uu qabanayso ubadkaaga bilowga horaba waxa loo diyaariyay qalab kala duwan oo ay ku ciyaaraan si dadbanno kor lagu qaadayo laguna dhisaayo maskaxdooda iyo jirkooda jirkii caafimaad qabay ku jirtaa maskaxda fayo isqoruddu waxay bilaabmaysaa 15 bishan July dugsigu dhanka primary ga wuxuu qaadanayaa class 1 2 iyo 3 dhanka KG ga wuxuu qaadanayaa class 1 2 iyo 3 ardayda la qaadanaya way xaddidan tahay hore u gaad oo xaqiiqii in ubadkaagu ay ka mid noqdaan kuwa nasiibka u yeesha inay wax baraan macallimiinta Abjad KG and Lower Primary School waxa uu ku yaala masalaha bari oo aan ka fogeyn afafka hore ee laga galo madarka caasimadda Hargeisa wixii faahfaahina fadlan kala xidhiid nambarada haatan ku muuqda Abjad KG and Primary School Hargeisa